gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe iyo wafdi uu hoggaaminayo hawlo shaqo oo jooga xarunta magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto kaar qaadashadu ee gudaha magaalada Ceer Gaabo iyagoo warbixino kala duwan ka dhageystay hawlwadeenada goobahaasi ku sugnaa kormeerkaasi kadibna waxay xadhiga ka jareen wafdidaasi xafiiska xisbiga uu cid ku yeelan doono magaalada Ceer Gaabo iyagoo mas'uuliyiintanina halkaasii saxaafadda kala hadlay waxaanu dadaad arkayso oo jooga xafiiska iridkiisii waxay sugayeen gudoomiyihii injineer Faisal Cali Waraabe oo ah madaxweynaha mustaqbalka oo ah gudoomiyaha xisbiga Ucud ee cadaaladda iyo daryeelka oo furaya maanta xafiiskii magaalada gobolka Sanaag degmada Ceer Gaabo xafiiskiisii waxaanu leenahay gudoomiye ku soo dhawow waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka injineer Faisal Cali Waraabe oo kormeerayay diiwaangelintu sida ay u socoto kaar qaadashadu waxaan leenahay gudoomiye ku soo dhawow gobolkii ku soo dhawow xafiisyadaadii shacabkaagii ku soo dhawow waan tahay inaan ku soo dhaweyno gudoomiyahan in badan sugaynay waan u sugaynay taageerayaasheedii annagoo xubnaha maamulka sare ah xisbiga Ucud maanta alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaana la jooga musharrixii madaxweynaha ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka mudane injineer Faisal Cali Waraabe insha allahu tacaala maantana waxaan munaasabaddu ay tahay inaanu xafiiskii aanu xadhiga ka jarano gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud injineer Faisal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa ujeeddada socdaalkooda ku sheegay sidii ay bulshada gobolka Sanaag ugu boorin lahaayeen inay qaataan kaadhkooda codbixinta waxaana uu sidoo kale dhaliilo u jeediyey komishanka doorashooyinka Soomaaliland isagoo sheegay inuu kala bixi doono xubinta ugu jirta komishanka xisbigooda inaynu ku dhiirigeliyo in kaalmo kala qaato maaha socdaal maaha olole campaign waxa weeyo mid la indhaynayo dadka la dhiirigelinayo habsan socodka si uu socdaal eegiyo ayaa way socdaalkan aan u nimi marka waxaan idinka codsanayaa inay kaarka qaadataan wadankeenu wuxuu qaybsan yahay bariga galbeed lixdeena gobol saddexda gobol ee ka bilaabanta saaxil may waxa ka bilaabantaa saaxil ka bilaabanta maroodi jeex iyo awdal waa galbeed burco lascaan sool iyo sanaagna waa bari marka waxaan idinku bishaareynayaa madaxweyne ku-xigeenka Ucud inuu ka imaanayo gobollada bari oo weliba ka imaanayo gobolka Sanaag commissionkii wal aragteen maanta commissionkana waa awood baa la siiyey awooddu waxa weeye ay awooddu isticmaalaan xeer bay naga saxeexeen koodhufka bay naga saxeexeen ilama aha maanta oo commissionkani mar haddaan qabanayno koodhufka naga iska hagaajineen oo ay socodsiin waayeen inayna kala saarayaan uma malaynayo waxaan doonaynaa inaan dib u eegno commissionka anigu waxaan ka fakarayaa xubin baan soo magacaabay in xubintaydi kala baxo iyo in kale Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV magaalada Ceer Gaabo.